doorashada nooqa warwad qabanaysa wallahi waxa lagu soo dhici doonaa guriga kurida lagu soo dhici doonaa hadda saakint maanta bari حسن شيخ بربري لها حسن شيخو بنانك نغا مربو لها بنانك نغا ورواتين بنانك نغا مريا فين وكعدكانه سومالاد ادي قيركاي oo intuu kursiga fadhiisto aan wadi garanay halka ay joojiyo walaalaya waxaan sheegayaa ragaleen Soomaaliya nada war Soomaaliya ma jirta inaga isdignay halka inaga isdignay soddon ka sanadood maalintii aanu dalka xoreynay ee shacbiga xoreeyay iyagoo soo guuriya oo soo baxaya xaqar ka imanaya ayay dagaal sokoye rideen iyagoo dadkeenu gaajoonay ayay handana Afrika 9kii aan dagaalina ku sideen ma ninka leeyahay Maxamed Xaaji Ciyaar haddaanu inoo imana hargeysa way kala qaybsanaan lahayd waa kii naga xoreeyay dadkii jabhada sameyn kari waayay ee isaaq oo baabacay oo dibadda jooga oo dibadda ku kaajiya isku haystay dushooda waa ku isku haystay waa kii naga xoreeyay walaalayaal ee noo sameeyay distoorka ee noo sameeyay magaalada Saayibaad xusbiyada badan way nagu soo noqdeen walaalayaal 27 sanadood ee ilaa 7 ka dhacay raga maanta kursiga ku fadhiya dalka Soomaaliya yurtaas aanu ka hayno marka laga bilaabo tuur marka laga bilaabo kabahay kala baxeen marka laga bilaabo lagu xigsiyo cigaal waxay badeen waa ogeeyeen riyaala waa ogaayeen waxay badeen siinaayo waa ogaayeen waxay la dhaceen shanshaani la dhaceen maantana waxay keeneen inay ilaahaan waa idin baabiinaayo reer baan soo saaranaynayo markaasaanu haddana ku noqonayna meenu ka yeelaa doorashadu barnaamaha la sasabi maayo ina bixinayaan sasabnaa waryaale meenu ka baqaynaa walaalayaal doorashada nooqa warwad qabanaysa hadduu qaba waa haddaad isleedahay muusow dabagalay iyo nuux baa dadka ku qaban doona jamaahiirtaas qaban doonta wallahi billah wallahi waxaan kuugu soo dhacayna war wallahi waxa lagu soo dhici doonaa guriga kurida lagu soo dhici doonaa hadda saakint war ma xaq u leeyahay commission baaris geliye wariyaan ma commission la baarada aragtay ma commission la iraas heebado is-asil baarak waxaan maqlay wasiir heebado xusbaan ku soo saaray ka baxbaan is-asil ma taqaana bal ururadu furiya haku ka dhigiyo musabbixi wuxuu sameeyay Soomaaliland gaar ah xuduudeeda hay noo soo sheegay xuduudda Soomaaliland musabbixi xuduudiisa noo sheegay kuwa ku xeeraysan mushaharka ka qaata wuxuu ina gaarsiiyay maanta musabbixi inaan magaqaanay kursiga magana dir waqooyi loo bixiyo xamar ayaa ka qiimo weyn maanta wasiirka Soomaaliland dalkii baa loo nacay wallahi waa loo nacay musabbixi wallahi hannicina walaalayaal dalkiina hannicina moose iyo kooxdiisa waynu ka horeysayna walaalayaal waynu ka ceshayna walaalayaal waan ka difaacayna walaalayaal mabku barina maynu barina walaalayaal maanta waqti dadkeena mujaahidiinta Maxamed Cali Caruurtiisa way gaajoonaysaa xaaskiisa uu gaajoonaya hada waafi ma haysan dadkiisi idir isma waa kan halka buu jooga bal waxay ku darsadeen labada nin ee korneelada waanu badaleenaayo waxay uray noqonayaan wallahi idinka noqonaya baagamuuda noqonaya anaga oo noqon maynay ila amar idinka noqonaya war weyn iska celina walaalayaal faqas baan iska celima musabbix baa inaga adkaanaya war faqas oo iska meeno adkaan ina bixmu inaga adkaanaya diyaar garoow hadduu doorasho dhigi waayo in uu dareeri waayo diiwaangelinta keeni waayo uu ka saari waayo baaris wuxuu sameeyo heedhe waynu suhranahay diyaar garoow walaalayaal
دياد شقة وباهنتي بيما هيستان تضباط المليون دولار ما لينوسيو يبي هرجسة كل سماية تضباط كي من حاجة قبتين ولا عني سماها واحد دمول عليا مكرو بقوم ومن سومال ومن الدجالمين إيه يرو تاجرين أنت نكلم بخزنا من الدجالمين تازمين نكاقبلنا أسكت كانوا قاعدين ما كيف قبلنا بوليس كانوا قاعدين ما نكاقبلنا كورنيل كانوا بمشاعر تسكب حين كانوا أي ما نقبلنا إنه كذا يسكب حين كانوا أيو هذا هو حوي هذا بدك المستقبل بقول بهايهن كوحي روب بهند ما نقدر لما تشوف dadkina wuu kala qabaayay wuu kala baxay waxaana qabiilkaas ka imanaya waa madaxtooyada waxa ka marqaatiya xildhibaanada soo saaray ee ku abtisana beesha madaxweynaha maalintii bay ugu dambeysay koogiisii u saaray biiru soo saaray waxaana qabiil ahayn oo maanta maskaxda ku soo muusada walaalayaal haddii maskaxdiisu qabiil la tagto ee madaxweyne uu inoo noqonaya haddaba waxa weeye wax doorasho qabto ku bari maynay doonada tartan waqtigeeda ku dhacdo dadka leedahay waa ku soo saarnaa in la soo saari kartid sharci baa lagu soconayaa haddaa sharciga ka soo weydina madaxweyne ma jeed halkaas ka baxaysa insha Allah taala Soomaaliya ha noolaa